dhawaada qaybtan labaad ee barnaamijka Gungaar. Qaybtan labaad ee barnaamijka Gungaar waxaan ku dul istaagi doonaa hababka ay dilalka u sameeyaan iyo sida u shaqeeyaan kooxaha wax dhagre ee dilalka geysta. Maxamed Xaaji Ilkacse waxa uu barnaamijka Gungaar u sharaxayaa waxa ay yihiin kooxda u yaqaanaan amniyadka ee ka shaqeysa dilalka dhagarta ee lala beegsado muwaadiniinta Soomaaliyeed. Horta ninka amniga ah shaqadiisa waxaa waaye koowaad inuu horta dhulka yaqaano oo dhulka duusan aqoon waxba ma samayn karo, degmada isagoo ku howlgala inuu kasi karo waa horta, haddii lasoo bursadin uu iska difaaci karo isagoo luqluuqeyna oo ka dhex bixi karo tababar iyo wax kadib. Maxamed waxa uu sidoo kale barnaamijka u sheegay hababka ay wax u sahmiyaan iyo sida ay wax u gaadaan. Anagama kadib waxaana la dhihi jiray in hebel asoo galay dabadhigta anaga ni sheegin xilliga lala kici doono, laakiin surveillance oo ahaada camera taas daba kici jir markii lasoo oo anaga reportka maalin walba gudbi jir meeshuu tag markii anaga nalalo la boodi jir. Dadka ka mid ah kooxdan dhagrayaasha ee wax dila waxay isticmaalaan taleefanada ay u yaqaanaan kuwa shaqo. Waxaa sidoo kale jira habab ay u keensadaan taleefanadu ay ka mid tahay inay ku qortaan biyoolaha, dhakhtarka iyo wixii la mid ah si aan loogu mashquulin taleefanada u keensan. Marad marka la sabgareysana in la sii raaciyo magacyo taytalo hebel biyoole ninka biyaha keen hebel barf professor hebel taytaladaas yacni waxay fududeynaysaa adii sardoon kale uu ku qabto iyo sagdhiis ku dhicin dotoorka iyo waxaa dotoore balaamijmeesha ku saafgareysan u dhaha, laakiin haddii xasan ama cabde kale ay ku qoran tahay ka hor ama carab kale oo qofka qaadanaya mobeelka waa inay maxduud ahdaan. Simakaarkaas qofku wato waxaa laga sideed qof inay ku saafgareysan tahay iyada dhanba oo dadka shaqada kagala dhexaysa bis dhaa laga wacaay waa mamnuuc lambarkaasan qofka laga waco. Dadka shaqada kale la hisbisa yaqaan dad minis dilad dumiyo meel ka raadiya male hadii la qabta hata lambarka la bedelna meel qof ka raadisid male waxa uu atay hata. Maxamed Ilkacse waxa uu sheegay in hawshooda aysan ahayn bastooladley oo kaliya balse ay bambooyin tuuraan, wuxuuna aaminsan yahay in jugta bambooyinka oo laga maqlayo meelo fog ay ka saameyn badan tahay dilalka, isagoona ku doodaya inuu isagu yahay qabiir marka loo eego habka uu tuuro bambada oo aan la ogaan karin ilaa ay qaraxdo. Efont haddii la furo oo aa kala baxdid ganjada ciyaalka hore waxay samayn jireen mugtada waa ku tuuri jireen askarta ama wadadka meel ama xidhiwaan ama guri ku tuuri jireen. Ciidan haduu yahay marka jaanis wuxuu leeyahay markay kusoo dhacdo uu arko ama tashta uu maqlo jaanis aa jira uu fadhiisanaa oo jiifan kara qofka, hadduu jiftana dadda kusoo daasiy maxakaba marka waxaa la rabaa tashta inay gacanta ay kusoo dhacdo markay ku imaanaysa oo maraysan qofka jaanis lahayn macnaha. Bambatuurka ugu halisanaa uu sheegtay inuu sameeyey waxaa ka mid ah bamba uu ku tuuray meel la isugu yimaado xamar jajab, halkaas oo uu sheegay inuu gudaha u galay kuna dhuftay laba bam gacmeed. Waxaa aad ugu sameeyey qolooyin oo xamar jajab shiishad ku cabi jireen oo bs ahaa jireen xamar jajab tandhow, waxaan filaa sanadka inuu ahaa 16 dhammaadkiisa inuu amaa waa caama qisaas xamar jajab qaybtan israaca ka dambeeya guriga ku marqaamayeen guriga la dumiyey idaacadda waa laga sheegay markaas hadda dadka abta ha guriga uu qolkan uu galay mugdi ahaa qolka shiishada ay cawaayeen gabdho iyo bsyo mootooyina ballan ku yaaleen laba xabbaan watay keliyeyna ah qof ila galaya ma markaan waa ii keliyeya waa galay maalin badanaa istadlacaneyn meeshaas shaqada habeenkii rabta inay dhacdo dhallinyaradii aa soo bixi waayeen shaqadiina waa lagu soo celcelinaya keliya gal qaliilay waa kugula soo celinaya telefoonka hadib nin keliya gal waa kaa warhayna sidii ku dhacday markii. Halkan waa qolkii ay dhallinyaradu ku sugayeen banooniga kuna ciyaarayeen laadhuuda oo Maxamed Xaaji Ilkacse ugu soo galay kuna dhuftay laba bam gacmeed. Kuwan waa qayb ka mid a astaamihii bam gacmeedka uu qolka ku dhuftay Maxamed Xaaji. Mid ka mid a dhallinyaradii waqtigaa ku sugnaa qolka ayaa noo sharaxaya wixii halkaasi ka dhacay iyo waxay qabanayeen. Maalinkaas waxay u dhaceen annaka banooniyaan sugaynay inaan fiirsano laadhuuga mobeelka wada dheelaynay nalkaa naga dansanaay iridda nala soo galay iridda markii nala soo galay bambaa nala soo dhiibay bambadii waa ka tibtay mid kalaa naloogu soo celiyey tiyaa qaraxday wiil waa ku dhintay wiil kale waa ku dhaawacmay mid kale shabaq ku noqday mid kale waa ku jabay anigii fiirsa ay galay saasay wax u dhaceen. Marka siyaasiina ka dhalinyaraha
وحان هين سجال سجال هين واحد دولة شقي واحد شقي من النجوم الجنة وحان شعب عيال استحافظ هين بلونيا السجينة وحان أمرنا تاني لدكتور ما بيت ما قرنا إلى هذا ما أخانه محمد حاجيل كحسوحه وشيغي إن بمبطور كاللغولة حساب سمعيني كيران قانجادة بمكا تاسو أحدين وكرب وقفك صدري وحونا كدو ذي هنا التهاي تاسي خيب كاملة إسلا حساب تنك بمبطور كا مايا مايا بلن يرادة أحديسان أكسبرت قفك دوسان أكسبرت أهل قانجادة ما بلرو إن لطورب قانجادة وحال را مركا سو تورتد سيدة ذي تهينا فرتين سو سرطة لغارة دامير كارا معنا حديك لو أعلم حلق waaso tuura dhig karta waxaaba accountability kimta ina bam soo turto waxa adeena ganjada ay keenayani meesha sanu ku suuga maxamed haajiil ka xasee waxa uu barnaamijka gungaar u sharaxaya waxa asaasiga waa si ay wax u dilaan isagoo waliba sharaxaya qofka aan hubaysnayn habka ay u dilaan taasoo qofkii darso wax ka baran karo una kordhinaysa feejignaan iyo inuu isagoo aan hubaysan ha sameyn karo iska caabin dadka markii abaar ay ku dhex jiray hoosh expert ay naqdaan ba lawma buu baahan kaliis oo gal kara qofka qofka kale wuxuu dhaabsad ka yeelan anagu faatixinkan qofka ee soo kala xirtay maxaa jiray baskoolada la soo kala xirtay hadafka la soo laabto hadafka uu fadhiyo haduu si jeedo ama horta wax isku dayaysa maruu binaada wajiga ugu iimaanin oo wax walba dhici karo wajiga oo fakan kara adoo dhan waxa ku fana marka soo saadnu hal mar ku istaago hadafku waa labeen inta ku dhufanay hor diyaade taaba uu noqonaa ninka marka inuu si jeedo ama itugeema ama isagoo ogeynaa shidaa isku day laakin hadii ay dhacdo inuu darbi madax kul jir sideeda amal hada meel ka dambeysa laga gaadi karo ma la qofka inta uu ku soo socdo waxa laga rabaa saddex talaabo marka uu yara marka la soo jirtid inaa ku soo bilaabato xabada marka maxaa laga wadaa marka xataa uu taagan yahay xataa saddex talaabana soo jirtid hadii wajiga uga hore imaanaysid inaadan la soo raasin madaxiisa oo kuu dagaalama karaa qofka nafeena la marka inaa qofka aad dhigin kartid horta meelahan lacag ka saari kartid marka kuu dhaco madax markaas lagu baashaalaa kor laakiin waxa isku dayay hadafkeena la dhiga horta marka qofkaas ku soo weerara isaga dhan buu ku filan hal mar inaa u istaagto maxamed ilkacase waxa uu kaloo sheegay in qofka dilaaga ay qasab ku tahay inuusan ku laalaaban goobta uu wax ka sameynayo falka ka hor taasina ay tahay cidda qabanaysa kooxda saaminta ama istikbaaraadka u yaqaanaan waxaas mamnuuca adoo nin ikhtiyaal rabo inaad meeshaas ku laalaabatidna dharkaaga weeto xasdan nin amteena u hol saaran marka aad soo bixisid oo hadafka aad soo aadaysid waa mar adiga aad usoo diyaar garoodi maxamed xaaji waxa uu ku doodayaa in qofka bastoolada haysta uu ula mid yahay qof aan hubaysnayn haddii uusan diyaarsanayn oo feejignaan uusan qabin wuxuuna sharaxayaa hababka aysan suuragal u ahayn in loo bareero qof bastoolad wata haddii ay ku arkaan qof hubaysan hababka asaa kale aadana qofka hadduu bastoolad ku hubaysan yahay weli wuu yeelaa yacni gaar ahaan qofka hadduusan digtooni lahayn waxaa laga yaaba bastoolada in caadi isagoo koob garaysnayn ammaanku isagoo furnayn cadi isaga wata waxaa muutarta markaas asoo bisko laala amal waa laakiin markii qofka isagii intuu waxays u koob garaysnayn ammaanku furnayn dubahan uu dhigin ama dubihii uu keeb ururin uu sameeyey baa la keeb ururisan hadda keeb urursanta waa iyadoo dubaha ku dhigan amal lamagta maxamed xaaji waxa uu ku doodayaa in qofkii hal sano ama laba sano wax soo dilaya ay ku adag tahay inuu wajaho qof hubaysan balse qof sidiisa oo kale waqti dheer wax soo dilaya ay u fudud tahay taasoo muujinaysa sida maxamed uga baxay xayndaabkii dadka caadiga isagoo isku arka qabiil ku takhasusay wax dilka yacni jaanisi waxaa leedahay qofka aad kula hirdami kartid oo qofka markii isaga soo socdo adoo dhan waxaa kuu filan inaad inta waabsatido aad dhahdidno kadibna meeshaa u banaysid hadafku wuu qalcoda markaas bis waa hadafka mar walba dhaqdhaqaaq adi qofkaas uusan kuu ogeyn aa samaysid wuu qalocayn ilaa maa qofka inuu ahaado qof degan oo wax badan soo ikhtiyaalay inuu ahaado kula dagaalamo waa gooni taas laakiin qof hal sano laba sano wax dilaaya ma samayn karkaas waa maxay dil ama ikhtiyaaraad waxay u yaqaanaan waxa uu maxamed xaaji ahaa dilaagii ugu weynaa muqdisho oo ay soo qabteen booliska gobolka banaadir sheegtay in dilkoodu yahay gaadmo isagoo aaminsan haddii aad weerarto qof iska kaa jira ay noqonaysa dagaal ku xidhan qof iyo kartidiis taasna aysan ahayn shaqadooda waxaa qasab ah qofkaas maankiisa wax yar in la dooriyo wax yar in la dooriyo xataa nin isaga uu ka shakinaya xataa loo hordhigo
itu ustaz kan isku gaadin kaas ay ku dhacdo ikhtiyaar ka mar walba waa gaadmo hadii san gaadmo naqan ikhtiyaar ma dagaal waa suurta gal ma tahay in ay gaadaan qof qori haysta maxaas looga baahan yahay qofka qoriga wata si aan loo gaadin waa kan markale maxamed haaji oo sharaxaya hababka suura galin kara in la dilo qof hubaysan ninka qoriga wata marka soo galo ninka qoriga wata aakaha wata waa la kala saaray hadana yaani ninka marka aan la aadi karin oo aakota markuu gacanta u kaysta aakaha hadda oo meesha ama mustarad masafada qabtan kor alwaaxas uu haysto waa marka qofka la aadi karin oo si walba qabsan kara qoriga qofka ku haysto si walba qabsan kara waxa kala lamida qofka marka isagu inta u soo gashto saas uu haysto hadana u soo gashto alamida laakiin saas uu gashto qoriga uu aadsan yahay okay waa marka cunis tahay xalqay ayaa baxdayna asas oo qabtid gadaal ka saartid ama qoriga afkiisa saas ayay leexsan tahay waxa samayn kara markay uu baaday qoriga afkiisa xaq waa diin in qorigi qofka gacanta uu ku heesto halis waa yaa loo dhawaanin saas duu uu wada geysaa iska firmaya loo dhawaanin laakiin garbku u saaran yahay iska xarakeenay ana xarakeeyay waa ka sado waxa lumay tan kibis kooladan soo qaatay biskool isagoo wata aan dubaa u dhignayn aan kaaba aan urursanay iska socdo maxamed haaji waxa uu sidoo kale muujinayaa inay jiraan fursado lagu gaadi karo qof wata ilaalo isagoo dhinaca kalena sharaxaya caqabadaha jiri kara halka qof aduu la socdo waxa halis ah inay kala fog yihiin labada qof oo ayaga iswardiinayaan markii uu la hadlaysanta waa adii oo madaxda adii madaxda tahay ee bacdan nin sirkaal la tahay ninkan staff ku aha marka iswardiisa ma la soo dhawaan karo oo kala durugtaan oo nimanka kala u wardiyay ama laba geesaha kala martaan asas kula socotaan lama dhawaan karo laakiin markay isla socdaan wali waa sidii meelaha ugu badan ee al-shabaab ka faa'iideystaan waxna ku dilaan waa suuqyada masaajidada iyo meelaha xariiriga ah wuxuuna maxamed xaaji aaminsan yahay inay meelahaas yaalaan fursado wax lagu gaadi karo ayna ku badbaadi karaan iyagu markay wax dilaan kadib meesha ugu fiican wax lagu watiyaari karana waa meel bulsho ah waxoo dadka ay ku badan yihiin oo qofka indhihiisa milyan qof ay qabanayaan laakiin wada nadiif oo qof socdo ikhtiyaarkiisa ma fududa horta hooyiisa aa number one ah oo qofka hooyigu ku hooyanayo in la helo waa imaa masaajid uu ku tukanaya laba ah waa imaa wada uu maraya wadada wadooyinka uu badan yahay saddexas meel ku kala lacaan hooyigiisa in gudaha loo galo ixtimaal waayo huwa uu yaali karo qofaa la joogi karo oo ma lagu fududa ilaa laga ogaado gudaanta qof ay ku nool yihiin laakiin haddiisan hooyigiisa nin oo kasoo baxo subaxdii oo kadibna mar walba uu soo baxo sida ragga istikbaaradka ay sheegeen uu soo baxa ninka wadadan soo istaagaa bagaaj suga way fududdah oo soo baxa wadadan ilaa xaggu lugeeya masaafadaas xaggu gaara karaaca way fududdah laakiin uu soo baxa wadadu kusoo baxay ma yaqaan tan wuu aadi karaa tan wuu aadi karaa tan wuu aadi karaa taas waxay ka dhigan tahay dadko dhan inay bukhtiyaan si hal wada isku hayaan ilaan saddex deyn xataa saddex wada isma dhigi karaan hal qof ma ikhtiyaari karo waa dhib badan tahay oo labada kale walwal mar walba ku dhalan lahay teeda kale qofka wax ikhtiyaar hukmu wadan kara maanto dhan culays waa bac inay ku jiraan oo markii hadaf kale arka la soo qaato laakiin iskooladan gashanaya hebelan wadadan ku suga maya maya waa wax ugu badan dadka ay ku fashilmaan baxtaa oo ama qofka loogu qabto waxaa la marka adi aad silaaxa soo qaadanaysad hubka iskooladaada iyo marka ikhtiyaarka gelayso wax daqiiqad yar layna ahaadaanba dumarku waxay qayb ka yihiin kooxaha sameeya dilalka dhagarta waxayna shaqadooda ku sheegeen inay ku kooban tahay qaadista iyo qarinta hubka iyagoo isticmaala bajaajyada naag dumar in loo helaba xilliga hore raga qaadan jireen dhallinyarada bacan wax ku qaadan jireen bacdan oo fashionta buwagta kurseysan ama geesaha qaan jir raga hadda waa laisku fahmay laakiin naaga qaadad bajaajyadii soo batay fursada kale waay bajaaja lagu qaada inta badan naagaana qaado inta badanna bajaajka oo wada waxaa lagu fahmi karaa darawalka iyo naagta gabadha waxa u saddexeeya hal wiil kale oo iyada la saaran ama geeska darawalka saaran bajaajka ka saaran waana fahmi kartaa inta badan gabdhaha qaada waa la heli karaa 300 inay dhalinyaro yihiin ay dadka magaalka u egyihiin laakiin inta badan maamooyin wiilka bajaajka saaran geeska ka saaran foodiisa iyo gabadha hubka wata maba islahanba naagtaa naag xijaaban waaye isagana nag madax bayan wa furan ana ismaaba islahanba
يصلح معنا ويجري كرتا قبر يجينا يو ولكن يو لكن ما بدنا ما بدنا قف ما قف حجابا وقف كان وحمد والله هي بيسنكر حتى أسكر دو قبطه والله اللي كرتو marka ay dhaxayaan hawlgallada dilalka waxa inta badan shabakada ilka xasi isticmaali jireen laba mooto bajaaj kuwaas oo mid ay saaran tahay haweenayda hubka wada halka mootada kalena ay wado dilayaasha kadibna marka uu dilku dhaxo waxa bixi jiray mootada haweenayda wada halka dilayaashuna ay lugayn jireen xooga mootada kalena ay indhayn jirtay in la xayirsanayaan kale mootoyin la adeegsada ninka oo shaqada hoggaaminaya qaidka ah mootada lagu lugaynayo sawato oo kor kaas dheer uu istaagay isaga lagu bajaaj socoto bajaajna waxa lagu wadaa maamada hubka wada ama gabar inta badan gabar waa waxa hubka wada bajaajta kalena waxa saaran dhalinyarada oo hoosha galay labada wiil iyo darawalka marka ma basna socdaan ma ayay marka ma meesha taagan ayay ama ninka ateenada taagan ninka istaqbaalkan oo dhex jira haye shaqada diyaar waa ninka soo buubsiya maamada loo qaygelaysa tan loo qaadan galay labada bajaaj waa isaga dhigaaya birta la kala xirna waxa kala baxay marka wad deginayaan marka soo cuntaan loo qasoo mara xagnoog imaada noor buushana kala qaadana marka ninka oo hoggaanka wada oo ciidanka wada qaidka amar walba waa inuu arka ciidanka soo cunayaan markay baxaan oo inuu jooga meshii dadka soo dabka ay u sheegi kara bajaajada isticmaalaan maxamed xaaji waxa uu sheegay inay qayb ka yihiin hawlgalkooda isla markaana ay wax ka ogeyeen sida ay wax u dhahayaan horta bajaaj oo aan shaqo wax ka ogeyn ma jirto lama saaro taas horta aan galay dhahad ilaa bajaajka nooc u yeelamay qaan nin bias miyama ba taqaanid bajaajka hubka saaran always ninka wada waa ninka wax keenay wali dadka hubkooda waa ka dirin kaasa daranba laakiin bajaajla dadkan waa la soo raaca leh maya ma bal isku aamina baanaga bajaajla ma ka shakinaad waxa dhan wax limit inay ahaadaan yani qofkan hadii wax ay ku dhacaan in meel loo raacan kara maxamed xaaji waxa uu sheegay in shuruudaha laga rabo qofka kamid noqonaya kooxdooda dilalka looga baahan yahay inuu yahay qof aan la aqoonsan karin oo aan soo marin qaybaha kale ee al-shabaab sida xisbada iyo wixii la mid ah amniga waa qof dadka aan aqoonin nimada wacna amniga waa qof aan dadka aqoonin taas maxay ka dhigan tahay horta adiga in maalin xataa qof usan kugu dhigi karin shabaabta usan ku dhigi karin taas inay jirto waa horta hadiisan jirin dhibay laada qof xisba ahaa mujiidka ama dagaal soo gali jiray ma fogo intaasan soo geeyo haddii dil la dhaco qofka waa in haddii madaxtooyi u dhex maraan lagu dhegi karin horta waa inuu noocaas u yahay horta sidoo kale waxaa la soo baraa inay bulshada ku milmaan oo ay ku dhaqan noqdaan sida inay dhalinyarada garoomada kula ciyaaraan banooniga iyo wixii la mid a qofka inuu bulshadaas uu ku nool yahay siday u egtaa u ekaado dhalinyarada balooni hadday yihiin inaad balooni dheeli karaa tahay haddii dhalinyara iskooli aa tahay inaad privateka aad la dhegin kartid haddii saas bulshada inaa adaan ka duwaneen inaan ka duwaneen meesha waa la isku baraayaa al-shabaab waxay dhalinyarada ay mareen habaabiyaan u fasaxaan wax kastoo aysan ogolayn diinteenna ay ugu horeyso daadinta dhiigga muslimka waxaana ay hadda soo kordhiyeen inay dhalinyaradooda u fadwoodaan maandooriyo nooc kasta inay isticmaali karaan si ay u dhagraan dadka iyadoo oo lagaa ilaalin lahaa inaad balwad baratid oo aad sharmuuta naqatid oo aad xumaan samaysid iyadoo lagaa ilaalin lahaa ayaadan waxaa mubax ku ah si adigu aa u dhagrisid inaad haddad haddii xashish aba aa ka daba cabtid marka nin amni oo suna ka muuqato maya sidoo kale waxa uu maxamed xaaji sheegay inay mamnuuc ka tahay inay ka muuqato sunnada nebiga iyadoo laga rabo inay u labisaan una xiirtaan sida ciyaalziyaha tusaalahaan marka adiga hadda intadaa ka baxdid oo aa fashilintid ama inaad nasasha marka otid torotor u aadid madaxaasa dadka u jiriy ina loo jaraa foodan ku socona meesha malagaa yeelah xisbaa ku qabanaysa waana fashilantay xisbaa qabanay maxaa dhihi xamaran ka imaada xabsaa loo gelina amiirkaa ku imaana gaara gruup gaar mugdi ku imaada amniyada taa ku fashilan tacana iska soo jarjaayo iska soo jeeyo nidaamka xaggaaraacay maxamed waxa uu qabaa in ka mid noqoshada noloshan shabakada wax dhagarta ay tahay mid mugdi ah oo xanuun badan horta amniga nolol cajiib badan waa oo mugdi ah nolol aad mugdi u ah waa xanuunku qofka amniga uu dareemi karo markii saaxiibkiisa la qabto saaxiibkiin uu ahaa qof isaga yaqaana waa dhib badan tahay that's why qofka uu haddii aad madiino degan tahay
ومرة بين أسقارة بنادر هو حد لا سوق قبته مرة بحلا بنادر كل مجرم منك هاي عيدن قوي نجي هاي نجي ما نادر أنا على بحر عياك إختلا رات إن الوجه اليوم أنا ميمد سوا رات إن الوجه اليوم بل حد هو كسوق قبته حتى لو جيت كسرت له سرات كهري أنا بنادر كل مجرم ها مجيء مجيء حلا حذيف أنا حذيف اللي هو حاجة ليه ده ها تك كل مجرم بنادر عمري جيم متين طلع عندك أنا لكرت المرقات يلا كيس قدومي واحد كذا خالد هيرس المرك وحير رجت المرك عمري ما قال المرك يواكنا والدين تاني أسقالات وحنا زويدي تتكاس الدين تهبل ما بقى خانية رات نوصل لهن يعني حتى هاد اللي هو حكومة هذا ما لله اللي جاي اللي هو حكم محمد حاجي إلك حسوحه وبرنامج كجونجارو شغله إنه دل لبقة فصامين كلها نلشيزة كواس هو منا وهاسا حيف كيس كريا أبيز أولو ما جحابي جل بادل عنك حمر ججب ينينا خرابيين وجحنك جيسيسي دينتيزة أمركي كلور الصحراء تاسو كده جن إنه دل إنك يسوع داعي والله واحد ويا بدنارتا لبنان بدنا خرابا سيجودون هاي ودلا داس أنا قد حيسو سيد لو فينا عابر صاحبي هذه وقت كاتوانا كفر سواي نل لي جد بدل أما بادل سأقطع أنا بحبر جبي سنجري حليقة موريان تو سركال سونك لابد يكون إلا حي تمك على دري أبريل نوكس هذا من الحياة سونك مجعل إن دينكس أدير عندي جيران ولي ويدوي وكفر سواي مرك ما أدري هذا يسعى وحلو دلي بولا لا عمو أبي صاحبي أنت من كذا كيديك مداها أي بول إلهي وضو حجر تغير موضة لو صار الله حنا عليه أو كان أو وضو حمر تاع وزارة أنا أقولها قلاشين قلاشين موتين كبر جرين ما موتين مشي مرجين مرو حجر تأو هذا سر عيدا من فدين جري أنا لغور دين جري برو كل جنود تجينا بس هنا كان برو سر ودرها مركع محمد حاجيل كحسي كوح يوسف سيدا قرأ وحكو ديلان كدب محاي سمايان إساقل فانتي سايا شرحا يا وحاحيق ديلك كدب أرطا بدك ما أرضى مركي واحد ديلان أرطا ديل ما لو أرضى حالة بدك هدي داد بدين لبدا أرضى وعلى أرضى حالة يدك تاقين وتاقناني يا سعني أرك اللوخ قوة أقش دافكني بس على سرح باريني بس سيلا يا سعودة وبيحن لكن بدك أكو أرقى دا أرضى بدك أسكو درتبه قبتا مش مش عايزين وصعني لو ولا انت ما اردي مقل ما قجرتن ما اردى انا ودي اسك اردى انك ما اردين لكن مركي بوق اي مقشه دكان لبا اردو مسكعلني دكان اردي هذه هذا جوكسن ولا جوكسني شردي لوخ لوخ كود دوسس او غشد لوخ كود انا ادي ابحث حواريس كدبنا لوخ كلا بجاجتا تعالى على تاسك دي بي بعد لوخ قبطه واحد مدلم بي محسن من عمبارتو دادك الله يا تهي دمرك يو عرورتي يو تقوي يو أبويا هن أنو جرنا حينو تبرقوين يا تهي تبرقوين يا تهي محمد حاجي إلك حسي شبكة دي سوكا كومنات تغال غفوت كواس هوشان كامل أيهين مقاريال وحال هرقية محكمة دحيدة مدى قلب كسيدة سوماليا درجة دي كواد باريس لير واي سمايين حيا لها باريس تحيدا كسيدة نيسا هي سي اي دي حيا كدي بلغو ريجيا دي سرياشا حفيز كحير العالم تحيدة مدى قلب كسيدة أكتوبر دبي قدي دي هيا لود عد هي حبس قد حيا ذي سنياشة وعانو حفيز كحيران انت حل قاسيس كوهولي بارسة ذي سنياشة محكمة دور تاقن يكو الله شقين يا يسوق قد بيين حفيز كحيران انت
bartamihi noofeembar ayay codsadeen xeer ilaalinta in la muddeeyo dhageysiga kiiska waxaana ay maxkamadeynta eedaysanayaasha isugu jira maqanayaasha iyo goobjoogayaasha bilaabatay horaantii diseembar sannadkii tegay ugu horreyntii eedda eedaysanayaasha loo hayso ayay u jeediyeen garsoorayaasha waxaanu wax ka weydiiyey guddoomiyaha maxkamadda jiritaanka eedda loo haysto maxamed xaaji axmed maxamed isaag maxamed waxaa lagu jeediyey eedda aad dhegaysanaysay waxaa lagu haystaa inaad ka tirsan tahay kooxda al-shabaab inaad koox oo qayb fulisa horjooga aad u tahay dilalka aad dhegaysanaysay oo ilaa saddexda gaarayay iyo dilal kale inaad fulisaa lagugu eedaynaya waxaan kuu bannaan saddex jawaab middood eeddaas ma gelin eeddaas waa galay iyo doodaan ka qabaa si wax u jira inaad sharaxdo fadhiga hore oo inta badan lagu dhegaystay markhaatiyaal iyo baarayaashii kiiskan ayaa mar kale dib la isugu soo noqday 16-kii diseembar sannadkii tegay xafiiska oo fursadda dib u dhigista ka faa'iidaysanaya ayaa soo diyaariyey shaxda horjooga ilka case iyo kooxdii uu u talin jiray kuwaasoo maray xukun cadaaladeed iyo kuwa sugaya in cadaaladda la marsiiyo gaashaanle muumin xuseen cabdulaahi ayaa noo sharaxaya eedda loo haysto raggan labadii eedaysanee dilay marxuum xeefow iyo tilmaamihii ay bixiyeen saddexdii shaqhsiya lagu soo qabtay naase hablood iyadoo laga duulayo la raadinayo shaqhsigaas aadka muhiimka u ah oo ah ilka case laamaha baaristu waxaa su'aalo laga weydiiyey qofka isaga ka sarraysay ee goobta keentay canshuur waxa u bixiyey tilmaam yacnii ka dhow labadii tilmaamood ay bixiyeen labadii mataqaanaa gruub ee ka horreysay isaga la soo qabtay canshuur waxa u tilmaamay inuu amiir u ahay hagaayay nin la yidhaahdo ilka case jeneraal cabdulaahi buule kamey xaraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa xusaday in dhammaan eedaysanayaasha la mariyo ciqaabta ay mudan yihiin dhammaan eedaysanayaasha oo u kala saaran saddex nooc qaar jooga oo ah dilayaal oo aan ku soo eedaynay 434 iyo 221 qaar maqan oo ayagoo maqana aan dil ku eedayna oo kuwaan la wadaagay iyo eedaysanaha sagaalaad oo isagu ka mid ahaansho iyo sahan keliya u ahaa laakiin aan fal gacantiisa ku fulin waxay ka kooban yihiin sagaalkooda marka laga reebo eedaysanaha sagaalaad siddeedda kale dadkii magaaladan dadka ku xasuuqayay ha ugu darnaado eedaysanaha koowaad eedaysanaha koowaad waxa uu ahaa wax lagu qiyaaso miqyaas lagu qiyaaso halbeeg ma laha dembiyada jarimooyinka ummadda uu ka galay ma jiro waa dilaa arxan dalan waxaa nasiib darro ah hadda ka hor inta la soo qabtay aabbihii oo sarkaal buliiska ah uu damintay ma daayeen aabbihiis xataa kabar buu ahaa hadhowdii uu islaa markii lagu qabtuu ku damiinanaya xataa aabbihii ma daayeen waayo waxa uu dilay kii soo koriyay gacantii quudinaysay buu dilay ismaaciil jeneraal ismaaciil wuxuu ahaa kii soo koriyey marka oo gurigiisa uu ku noolaa gacantiisu ku dilay sababta uu dilayna waa hal arrin ramadaan baa lagu jiray tir uu tirsanayay dadka uu dilaayo uu ku xisaabtamayay ma ahan insaan caadiga qof lagu tilmaami karo dad buu tirsanayay uu tirada uu dadka dilaayo tiradii baa ka dhimanaatay waxay gaarsiisay inuu dilo adeerkii isaga soo koriyey aabbihiina ma daayay laakiin wuxuu u daynayay inuu u ahaado kabar uu ku gabado markii la xiro oo soo daaya waxaa intaas ka daran meel uu dad ku dhaafayay ma lahayn diin uu caabudaayo ma jirin masjidka dhexdiisuu ku dilaayay kii masaajid ka soo baxuu bannaan ku tugaay waxaan codsanaynaa in ciqaabta u qolanta lagu qolosha lagu xukumo oo dilto gashaa qareennada u doodaya eedaysanayaasha ayaa iyaguna dhinacooda maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto ciqaabtooda sharci aan la dhaafsiinin inta ay ogol yihiin maxkamad sharafteleh waxaa ka codsanaynaa wax cadeymaha loo haayo oo ah ina ayaga qaraal yihiin oo shabaab yihiin keliya ina loo raaco kaas oo qodobkaas oo looga darayo qodobka afartanaad oo tilmaamaya waxyaabaha dembiga fududaay maxkamad sharafta leh intaasa ka codsanayna 31-kii diseembar ee sannadkii tagayay maxkamaddu ka soo saartay go'aan rasmi ah sidoo warbaahinta u akhriyay gaashaanle sare xasan cali nuur shuute guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida soomaaliya bismillah maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal
محمد حاجي أحمد تضبي لباتن جرأة إنا فاضم عمر حسن كدشي شبيلة هوسي لابو سالم سعيد محمد تضبي لباتن جرأة إنا ليلو حسن عمر كدشي شبيلة هوسي سدح أحمد محمد هاشم لحي لباتن جرأة إنا عدي أحمد إسلو كدشي شبيلة هوسي أفر شرماكي عمر أحمد حسين شن إلا باتن جرأة إنا سعديو محمد علي كل شيء هيران أو مغناء شن أحمد فارح إدلي سدح إلا باتن جرأة إنا فاضم حسن كل شيء حمر أو مغناء لح عبد الرحمن مصطفى عبد الله لبي إلا باتن جرأة إنا فاضم محمد شاكوت كل شيء حمر أو مغناء تضبو رمضان عبد الرحيم مرسل إنا مسلمو متقفيم كل شيء بار ديري أو مغناء سيديد عبد الناصر أحمد عبد الغادر تضبي لباتن جرأة إنا فاضمو محمد إبراهيم كل شيء حمر أو مغناء سقال فاضمو حسين علي عداوي أفر إلا باتن جرأة إنا دهبو عمر وهلية كل تيهيران قواس أو حفيز كحيران تعيدا مدى قلب كسيدا سيوة جرأة أغسو إيدي إن أي كوة ترسنيهين كوحدة على الشباب gaar ahaan qayb fulisa dalalka qorsheysan iyo sahminta oo ka howlgasha magaalada Muqdisho markay aragtay maxkamaddu dambi muujinta ah dokumentiyada kala ah cadeymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha koowaad labaad saddexaad iyo afaraad oo goobjooga ka ahaa maxkamadda iyo cadeymaha iyo gungaarka laga soo gudbiyay shanta eedaysanay ee maqanayaasha ah labo qoraalo hore looga qoray xukunsanayaal lagu fuliyay qisaas iyo kuwa xukuman saddex sawirada iyo warqadaha cadeynta dhimashada marxuumiinta sara ku xusan afar dukumeentiga lahaanshaha mootooyinka ay ugu adeegayeen kooxda al-shabaab eedaysanayaasha labaad oo goobjoog ah iyo sideedaad oo maqane ah shan galdacwadeedka hore looga diyaariyay eedaysanaha koowaad maxamed xaji axmed lix moobeelada ay isticmaalayeen eedaysanayaasha labaad iyo sagaalaad oo ay ku jiraan sawirro ay u dirayeen kooxda al-shabaab markay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhaxeysay dhinacyada kala ah xafiiska xeerarinta ciidamada qalabka sida iyo qareenada difaaca ee eedaysanayaasha sidaa darteed maxkamadda waxaa u cadaatay in sagaalka eedaysane ay wada yihiin dambiilayaal gala dambiyada lagu soo kala oogay waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay kow dambiile shabaab maxamed xaaji axmed oo afgarashadiisu tahay ilka case labo dambiile shabaab saalim siciid maxamed oo afgarashadiisu tahay salmaan saddex dambiile shabaab axmed maxamed haashim oo afgarashadiisu tahay carab oo dhammaantood goobjoog ka ahaa dhegaysiga garmaqalka waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah afar dambiile shabaab sharmaake cumar axmed xuseen oo afgarashadiisu tahay ugaaska iyo ganay shan dambiile shabaab axmed faarax iidle oo afgarashadiisu ay tahay shuuriya iyo madoobe lix dambiile shabaab cabdiraxmaan mustafshi cabdulaahi oo afgarashadiisu ay tahay faarax mooryaanka toddobo dambiile shabaab ramadaan cabdiraxiin mursal oo afgarashadiisu tahay saalax oo maqanayaal ah waxay maxkamaddu ku xukuntay ayagoo maqanayaal ah dil toogasho ah sideed dambiile shabaab cabdinaasir axmed cabduqaadir oo afgarashadiisu tahay carabey oo maqana ah waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in sagaal dambiile shabaab faadumo xuseen cali cadaawe oo magacyadeedu afgarashadu yihiin faadumo korneel iyo cosabo oo goobjoog ah waxay maxkamaddu ku xukuntay shan iyo toban sano oo xabsi ciidan ah ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan wabillaahi towfiiq guud ahaan barnaamijkeenna gungaar oo ay gacan iga siiyeen cabdulqaadir ciise fu'aad muxyiddiin iyo maxamed cabdi caraaye waa naga intaa tan iyo intaan barnaamij midkan la mida ku kulmayno waa baadii gungaar oo idin leh nabaaddiin iyo nooli kulantay